بسم الله الرحمن الرحيم. اسمك رينا ويري جاي وقال لي ما يمكن في عادي هاي الشركه بتدخل اللوجر اجري او اها والله والله هاي عشان تلا صوتي بو عشان تها ولا والله ما يمكن يمكن ما انت اربع شهور وحارك واقف طيب هاي كسان خولة الشلان وفلان قيان وخولة راح صوان دلتنا هاي سنوخ دبيان هاي سنوخ هنان وحي هاي صنع البقان وياشو هاي عاد وياشو مكان الله هاي بشيخ لو يكتب له ويقع لهم اني هاي بكرت هذا يا شو أبي أعد بهم حتى يهين هذا طبيعي ينرسوا في أدريين وحا أخلك كعقري دورا وينرشي دورا يشاهد يشاهد آدم أحمد ديريه وقمنا فدي حلقا كاكا رحان حتى عذاب الكاه أبي أعد رشي سروات بسم الله الرحمن الرحيم مركو هوري كيكا شرفت له وحنسو بجنية سلامة إسلام بيسو سلامه وحنا الله يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو اللوات سنو شيئين شبكوكو أنا بجنون بيها شركو شرعي فوحة يا هاي maalintii fursada la isu siiyey inay isa soo arkaan oo maxaa ku dhahay arrinta si ay u soo jeexiyaan una soo sheekaystaan kulan yeeshaan ergooyinka ka kala yimi beelaha waqooyi deegaan ee walaalaha ah. Markaa kulankaas oo shalayfa ka dhacay magaalada Burco oo ay isugu yimaadeen salaadiinta culmaawiidiinka duurtida iyo odayaasha wax garadka ahi waxaa lagaga dooday oo si dheer loogu lafaguray qodobadii hor yiilay shirkan ee muhiimka ahaa ee loo baahnaa. Qodobadaas oo si weyn looga dooday wixii ka soo baxay halka baan idinka sheegi doonaa anigoo isku dagaalaya inaan idinku dhagaalayna halka oo si geliyaya bacadka la fadhiyo iyo waqtiga waxaan kusoo qoonayaa martay qodobada uu soo qaato oo aan waxba sahdheero fara badan u geliy qodobada la soo qaado badan kusoowaad wuxuu ahaa in uu hooyigaa isi taago iyo in koonfur runaacaba laga hadlayay waa jindaha qodobka koowaad ahaa. Qodobka muddo dheer baa laga dooday aad baa loo lafaguray waxaa laga xisaabtamay oo dib loo bilaylacay 1930s ee aynu dowladda ahayn wixii faa'iido haddii aynu waqooyin nahay aynu ka helay iyo wixii khasaareyna soo gaaray baa si daba looga xisaabtaa. May ahayn shir caadiseeleed mu ahayn oo yacni maartay si sadxiya arrimaha loo qaadanayo ama maxaa kudhahaya laysaga dul cararayo mana ahayn shir afkuuma oo maxaa kudhahayan wax la kala maroorsanayo waxaa ahaa shir si dimuqraadiyaal ah looga doonayo oo cid waliba codkeena iyadoo xara iyo fikraday qabto ay maarta kasoo jeedinaysa u ahaa. Arrintaa markii si dheer looga xisaabtamay waxay noqotay oo meeshii ka soo baxay in 1930s wax faa'iida ah oo la taaban karo saddex qodob baa laga helay oo iyaga laftooda ku yimi dhibaato iyo tacab hawl badanna loo soo galay oo dadka inta xoogaa joog tahay waxa weeye dekedda berbera warshadda sibirka ee yare berbera ka samaysan iyo wadada laamiga wax kale oo horumara oo waqooyin laga sameeyey waa la waayay. Kuwaasna sida ay ku yimaadeen waa la wadoogay. Waxaynu ognahay warshadda sibirka inay mararka qaarkood gaadhay in koonfur laga sameeyo dhagaxana laga guro waxaan ku dhahay halka imakaa ka samaysan sidaa xadkaa inay gaadhay baa la ogyahay oo dadka xoogaa la ogyahay wax faa'iida intaas baa ganaxa laga soo qaaday. Waxaa dhinaca kale ku qornay yaro tuug
إن خسارها عينو حتى أبنهي أووي يا بربك يا بابا حيستم حقرعين كم مغرى مغرين كيني إنك يا مالكو باباي لو باباي إن كيينا زين إسرائي أي إسرائيين كوفر يوهو يا يالغان صبحي مالكا أوحي نغطة لو لمك اللي سيني سانين نيسان كوفر بلن يأتي نحقصارة سيأيو بيد وحالا اسكو راحي وشركي اسكو راحي فالأراجل إسرائي وحي النور عليه إنه وين جار ستارو جار كيس ستارو على كوفر راحي وأنا تينا كلام برقد حلو تشايبو تينا وين جار ستارو على كوفر حافظ ذاكو يعني ولكن هذا هو مكان
هي قدر تحسن ماش الله كيري هي روح على عطنا هي وبلح الأرض كبر عطنا هي هي سيد أقصى تولد لو دواء وغوي تحسن قدر تحسن قدر تحسن وحوالي إن قول يا شعورك هي تولد دباء سعدالة الأح لو قيم يتيلها وغوي تجن الله أكبر. الله أكبر. يلا نبتدي من هم خبر الله سبحانه وتعالى عن طريق أي أثر واحد سكارة هذا هو تاسعي إن قبل كتنا كنا بتميل إلى سكارة هو حلوة غصب والله سعر كذي كارا فهو حكاي واحد لقى وخماي ومثل لقى عوضة على شوي بدل لقى شوي شيء سكي إن سنة قولي أي شيء سنة نبتدي إن نبتدي يعني وأكيد وين هم قبل الله كلا أهم حبراين dalkeen oo weeyd ka koran yahay oo ila hadda dhibaatooyinka calaad ka socota ayaa laga warabay si ay u geeyeen waxa oo shirki markaa isla gartay in xilka arahaa la iska saaro oo guddi loo qabto maanta ay wada joogno halkaan ay isugu wadaan oo weeydan yahay ayuu arinteeda si fiican u wada qabano ka baaraan digno oo in dadka walaalahay isku wada dhalay isku loo jeeday meesha wada degan ayuu maxaa guraayeen iyagana nabadgelyada arrinta kalaba wada madanisay taabatay ayuu iyagana reer tuule kasimo oo walaalayno xaqiiqadu waxa weeye Soomaali xigtay sheekaa xigtadu waxa weeye inta isku dulqaan leh meel la taala xigtada xaqiiqada ay taa weeye taa la sheegana maaha ee maxaa ku lahayn in maqsir yahay in maqrib yahay oo la leeyo odaga wadada xigtada sheekada ma maxay sii hirbaas kama moodaagaan xigtada dadkii waxa weeye ku nolosha walaalayay meel weyn tigan kuwaas baa loo baahan yahay waxa qabsadaan kuwaas baa loo baahan yahay walaalnimadooda gartaan in sidaa loo fahmay ayaa loo baahan yahay hadda iyo waxay ka dambeynayaan ku dhaqanno waxaanu rajaynayna wax wadaqabsigeena iyo qaybsigeenuba inay noqdaan iyo isufilaanteeduba sida aynu u kala beddelnahay isin wada deganahay inay noqdaan waayo saa fahamnaba ayaa fiican marka waxaan arwaan si ka qayb baan ku lahaayahay inaan qodobadii shirkaa shalayto uu isku raacay aragtay ka soo jeediyo shuruudaha sharafta laga soo jeediyo qodobadan lixda qodob ay ku dhin yihiin aad baa u mahadsan yihiin ilaahay waxa uu ka baryaynaa inuu tawfiiq nasiiyo barwaaqana ay nasiiyo cadaalad iyo rajli barwaaqa deg degana ay nasiiyo guushana ay noo saameeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh